Hello guys, welcome guys, welcome, welcome. Welcome guys. Welcome guys. عدكم الله مغلى عديرة الحمد لله. عدكم الله مغلى عديرة الحمد لله استغفر الله. ريحان روني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عدكم الله مغلى عديرة. وقت بدن ما هي. عودكم على مغلا محمد عثمان وعليكم السلام نفتيدو نفتا دوي ما شاء الله اي قد كدي لمغلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايدي سلام دمان كي مغعيغا كسيسا اي كي وجيغيغا كسيسا الحمد لله استغفر مركا الهي نغديغ دادك وحوناك سنسو شيغ مركا ان شاء الله ما انت سيدا انيغا هايلايت كيغا كديغ highlight sida aniga ka dhiga waxa way arsiga culdoon waa la idin kala qaad qaada adiga iyo farsamada xumada Soomaali laantaal waxa dib waxa maanta sabab satay oo salfatay oo maanta dibkeeda hor yaala adiga ninki maskiinki alla la dhahay adiga oo la dhahay Cabdiraxmaan Haaji daba Xasan alxamdulillaah astaghfirullah marka adiga wax walba waxba sabab sanayaan adiga alxamdulillaah horta markii aniga kala qaada dibkaan dhan ninki kala dhaha Cabdiraxmaan daba asar ninka la dhahaa dhibka dhan waxa u keenay ninka la dhahaayo Cabdimaalik Muuse Culdoon adeer alxamdulillaah astaghfirullah waxba yana loo kala qaad qaadin adeer waxba yaa intana la gelgelinin maxaa yeelay dheewan maalintii asaga ka soo degay airport ka soo degay Hargeysa asaga ka soo degay ilaa maalintii ugu dambeysay ninka life ka la daba taagnaa Cabdimaalik ahaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah ina been isu sheego waa laga fiicay Cabdimaalik Muuse Culdoon qabiil ma matalay ninka la dhaha maxay ahayd daba casarna qabiil ma matala qofki qabiil asaga jiran qofki jiran oo jirra qabiil ku jirta adeer qof badali kara ma lahayn adeer allah ku caafiya adeer laakiin waxa la rabaa waxa socda game ka la ciyaaraya socda ina horta game lagu ekeysiyo ma ogeyn ina qabiil iyo waxyaabahaas loo wareejiyo waa laga fiican yahay adeer alxamdulillaah astaghfirullah Cabdimaalik Muuse Culdoon ninka la dhaha maalin day one Cabdiraxmaan Haaji ma soo gali jirin life ma soo gali jirin adeer Cabdiraxmaan Haaji is life ma arki jirin anaga adeer alxamdulillaah astaghfirullah friendiska anaga ku jira adeer notification ka anaga nama tusayn asaga oo life ee adeer ee waxaana tusay ninkan la dhaha Cabdimaalik Muuse Culdoon oo life ee oo daba casarna ku jira adeer alxamdulillaah astaghfirullah wareysi yalla daba kacay magaalada meel walba ka geey hadii asaga dadnimo ka tahay waxaa la rabay dadkaas maamula ka jira dib asaga ku soo gubtaa yalla adeer waxaa la yiri dab ninka ka gubtaa dambaskiisa ka carara adeer alxamdulillaah astaghfirullah meeshaas waxa yaala Cabdimaalik Muuse Culdoon aad iyo aad uu ogyahay adeer alxamdulillaah waxaa la rabay haddii asaga sidii idinka ku tilmaami jirtay idinka dhahaysay sama wada waay waxaa la rabay inaan wax yar wax badan oo ninkan asaga sii oo waana waxaa kaloo la rabay inaan life ka yaray ninkan daba casar la dhaha haddii asaga life soo fariista waa furfurma adeer alxamdulillaah masaajid hataa haddii asaga ku jira adeer alxamdulillaah mana aha wax asaga xumaanna kama aha calooshiisa nadiif waay waa iska hadlayaa ninkan inta waxa u noqotay adeer Robiya u noqotay alxamdulillaah astaghfirullah marka adeer ki khat ka ma iga xumfaadu ma adeer alxamdulillaah ma ogi aniga inta waa iga fiican yahay 100% iga maray waxa la rabay in asaga ninkan life ka yare sidiisa kala asaga dalxiisa amal ula dhaqma asaga dadka soo tuustusa ab maxay ila hadii asaga meel kursi leh inta iska faris iska hadla dadka waa lagu qaftamila waa lagu kala dhaqaaqi la adeer laakiin every day live broadcast ina ku jirta maalikas adiga broadcasting ka adiga ku jirta oo adiga aytamis oo wax walba adiga dhahays hata anaga na soo caayn jiray anaga baajuun noogu soo sheegi jiray adeer alxamdulillaah astaghfirullah ninkaas waa ka hadal siinay adeer waa ka hadal siinay waa riixa waa riixa waa riixa banooniga markii asaga salaxayna subax ugu dambeysa asaga Muqdisho aada anaga waxaan na lagu ma ciyaari kara adeer yaa waxa yiri maanta waa la dardaarma maalintaas hata waxa ka dhawaajiyay waa lagu dilaa liba lagu keensan kara adeer iska ilaali calaashan banooniga waa salaxay waayani marka aniga baxa ha lagu aadiyo waayadeer alxamdulillaah astaghfirullah funaanadii asaga kula dardaarmay asagoo wata adeer
يعني كان أربع حدا لقوا بلا عبد مالك نمقدش أجوجا أدير الحمد لله استغفر الله روت أيلا لسه شيء في عنا أدير عبد الرحمن حاج مان تدي واحد جاران إساخ نمك جارسيني هدي ديك قبيل إذا دلا أو إساخ يوم مريحان يقشن إذا كإذا كجير إذا كإذا تلا أدير دولة سومالي لان واجب كايا دل هيدا جودة محاية لمان فرماجة نك إنت مقدش فريسة لا فرماجة يهود واي أو ده قبيل هبل أنا كمرتوا هاي واحد فرماجة لا ده إبال كنا مجيران هدي فرماجة مدحوينة واي أدير سلطانة ديس عدكو حد جود بكرت مالي عد عين كرت مالي مدحوينة قرن واي أدير عد دولة سومالي إنت ما أنت مقدش فريسة قبيل كوشيك كرت مجرت أدير الحمد لله استغفر والله حير يا أدير بين محل سوشيك أدير الحمد لله تان كلا excuse kan oo anaga mar walba isticmaalayna leenahay daba casar waa waalan yahay horta beem way adeer ma waalna maxay yahay hadii asaga waalan yahay immigration soo maray adeer immigration ka waxa lagu soo maraa warqad caafimaad ah lagu soo maraa qofka ku soo duulaa adeer passportkiis kula jirtaa adeer marka USA dadka waal waalan hata safar ma u dirtaa adeer waxaas wax soconaa ma Soomaalida qofkii rabaan inaa dadka inaa wasaqda ku dhaxjir waxa u dhajiraan ID waxa siinaa inaa waalan yahay adeer alxamdulillaah astaghfirullah qofka waalan airport kama bixi kara adeer iska dhaafay malaria qofays airport kama bixi kara wax kala ii sheegaysan idinka marka airport kala lagu ma soo dajin kara jidka ti ku soo jirada hata adeer maxay la qofka marka asaga safraay shuruudaha asaga ku safraay waxa kamid tah ina caafimaadkiisan red percent yahay adeer alxamdulillaah astaghfiru marka excuse kan qofkan waa waalan yahay qofkan reer hebel waay xumaanta ku faafinaysan adeer yar rabtaan ina qiil ugu yeeshaan adeer alxamdulillaah astaghfiru runta ina la soo sheega fiican wax waalan ma jiraan adeer wax waalan oo maal waalan oo cudur qaba oo caafimaad qabin ma jiraan adeer 100% oo ninkaas waa fayow yahay maanta haddii ninkaas la dhibaatee nin wanaagsan oo fayow oo boqollo yaa la dhibaatee adeer alxamdulillaah astaghfirullah marka ninka cabdi maalik booskiisa ku jiraani wali cabdi maalik muuse culdoon reer soomaaliland yaa rabaa inaa ka aarsada adeer waxaan ooga aarsanayaa xarigii asaga hadda ka hor la xiri adeer asaga oo bes ee soomaaliya tagay ka soo noqdaa la xiri adeer wixii loo xiri waxa ogaaday asagoo caaytamin ma caaytamin cabdi maalik bal waagi la xiri jiray adeer soomaaliland waxba uma dhimin adeer asagoo af laga doonin waxba caaynin yaa soomaaliya tagay farmaajo isla soo sawiray dowladda soomaaliya taageeri marka asaga soo noqdayna waa la xiri adeer alxamdulillaah astaghfirullah ladan aadan you can't shut me down this is my beach just fuck off don't call me shut up just leave my beach alone that's all marka adeer alxamdulillaah astaghfirullah cabdi maalik muuse culdoon arsiya ku jiray marka adeer waxa ka arsana daga xiri waxaana sameeyay ninka cabdi maalik haaji imaari daba casar markii asaga imaaday jaanis uu noqotay adeer alxamdulillaah ninkii ka hadalsi adeer wax walba ina asaga dhaa wax walba ina asaga dhaa wax walba ina asaga dhaa adeer yaana oona la taaban karin adeer yaa tusi annagina waa sii carcarina waxa dhahna cid taaban karta male adeer dadkii dhana dhulka la galnay adeer alxamdulillaah astaghfirullah oo reer soomaaliland cabdi maalik muuse culdoon banuunigan waa salaxay adeer rigoorada calaamadii adiga adeer markaasaa ka tagay bye bye yaa yiri adeer muqdisho tagay adeer alxamdulillaah astaghfirullah dowladda soomaaliland waxa ka codsana weliba si soomaaliland nimee ha u codsatay in cabdi maalik muuse culdoon sidii qalbi dhagax amal loogu soo dhiibo adeer alxamdulillaah astaghfirullah sidii qalbi dhagax amal in loogu soo dhiibo muqdisho lagu ilaalinin adeer ninkaas waxa waaye namim waa dadka isku diraaya adeer culdon waxa loo dhahaba qabaa cul raadis waa ninkaas meel kasta galaa intaa galaa intaa galaa adeer reer soomaali cul joog waaye haddii adiga culdon tahay adeer reer soomaaliyana cul u joog waaye adeer alxamdulillaah astaghfirullah soo reer soomaaliyana cul u joog waaye cul ma balato sab adeer haddii culdon tahay adeer reer soomaaliyana cul u joog waaye adeer adiga marka haddiiba adiga cul raadinays alxamdulillaah waa isheelaysaan adigana meel adiga ka filanaynina iska helaysaan adeer alxamdulillaah marka haddii en cabdi maalik muuse culdoon asaga banoonigan salaxay asaga isaga tagay waa lis arkaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah lisaga maharaaya adeer alxamdulillaah maxaa yeelay daba casar dada ka dhashay soomaaliyana la dhahaa adeer reer koonfur waay annaga waa nacay wax baajuulan ugu tilmaami dadka qaqashaan ugu tilmaami wax walba nagu sheegay adeer saas tahayna haddana annaga naga tirsan yahay adeer marka annaga noo imaada sharciga annaga keena ah ku qaadanayna adeer sidii idinka kiina culdoon ugu qaadanayseen shalay marka culdoon idinka xiranayseen aniga maxay ahayday idinka idin la jir maxaa lahaa dowladda maamulkeeda ayadaa iskale ilaa hadda laftigeeda shuruucda idinka idin dagsan inaa laydinku xushmeeyo aniga sharcigayga waa qabaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah cidii idinku xushmeyn weydan si legal ah wax looga qabta adeer ma ogi inaa hoteelada lagu soo jijibiy qabbaqushdhishdhishdha oo jidadka ninka maqaayada raashiinka cunaa asaga iyo bariiskiisa iyo hilibkiisa wejiga isaga daadiy that is not how government should do ma aha dowlad dad sheegana inaa waxaasoo kale ku dhaqaaqaan adeer alxamdulillaah astaghfirullah marka culdoontiisa meeshaa kale yahay
culdoon wixii adiga samaysay waa samaysay natiijadeedan kolley weyt waa inaa weydaa adiga iska sugtaa adeer alxamdulilah astaqfirullah waxaa kuu soo haray farsamxumada somalilan somalilan ree somalilan haddii idinka tihiin aada u farsamxuntihiin dowladdiina maasha allah i don't know waxa idin haysta ma aqaan waxaana saarantihiin tubti burburka tubti burburka saarantihiin adeer haddii idinka noocaas u dhaqmaysaan tubti burburka saarantihiin maxaa yeele war qofka waa lasoo xiri karaa dambiile waa noqon karaa macsuum maaha adeer dowlad waxa loo dhisayba inaad dambiilayaasha qabato waay laakiin how see loo qabanaa waay marka adiga dowladaa tahay jabhad ma tihid adeer dabacasar hoteelaa deganaa hotel administrationa leeyahay wax walbaa leeyahay intee idinka martay inaad administrationka hotel ka martaan ijaaso warsataan dhahdaan ninkaasa u baahannahay maxaa u wadaan ninkaas ammaankiisa waxaa waa mas-uulka hoteelka isaga degan yahay adeer alxamdulilah astaqfirullah ijaaso warsataan warantigana u wadnaa maxaa yeele hoteelka waxaa lagu rajiis garay ninkan aqoonsigiisa lagu rajiis garay adeer alxamdulilah baasaboorka isaga watayaa qoran adeer waxaa ku qoran yahay liiska hoteelka ku qoran yahay adeer in cabdiraxmaan xaaji dabcasar isaga degan yahay maalintaasi maalintaas soo degay oo isaga intaas isaga booking garaystay bil haddii tahay toban beri haddii tahay labaatan beri haddii tahay isaga booking garaystay oo isaga hoteelkaas degan yahay yaa mas-uuliyadeeda administrationka receptionka la weydiinaa adeer alxamdulilah astaqfirullah markaas ayaga ku ogolaadaan inaad degan yahay warantiga farta laga saaraa adeer adiga weliba qofka hoteelka jooga qaadaya warantiga isagoo ciidanka la soco ciidan ma hadlaayaan adeer warantiga cabdiraxmaan xaaji in loo geeya ahayd adeer haddii ayada tahay waranti loogu yeeraa adeer alxamdulilah oo laga rabo saldhiga laga rabo ama maxkamad laga rabo adeer sidaas isaga haddii marka madax adeeg sameeya oo isaga u hoggaansami waayo oo isaga warantigii ku imaan waayo markaas haddana areesta waranti loo soo qaata adeer oo la xiraayo haddana xataa markii la xiraayo haddana qaab loo xiraayo jirta maaha dharbaaxa iyo jugjug iyo guri la isku soo jibinaa ma aha qofkan tuug maaha adeer alxamdulilah astaqfirullah killer maaha dad ma dilin adeer xataa dowlad ma afgambinaynin adeer alxamdulilah astaqfirullah ninkaan nin shaksi ah oo broadcastingkan iskaga jir xataa waxaa u bixin kartaa inaa yahay saxafi saxafiya ugu yeeri kartaa xataa freedom speech nin heesta isu malaynaya isaga adiga haddii qalad u aragtay meesha loogu saraxaya iyo qaabka saxaafadda la barsiinaya iyo shuruuc saxaafadda lasoo hordhigaa goorma marka adiga si nidaam oo legal adinka u wadaan adeer alxamdulilah astaqfirullah adeer qalbigiini niyaddiina waxaa ku jira inaad dowlad noqotaan haddana ma haysaan qaabkii loo noqon lahaa adeer alxamdulilah astaqfirullah marka hadda maanta dhibka idinka idiin keenay dabcasar dhibka idiin keenay 10 years wallahi kama soo waabsanaysaan maxaa yeele broadcastingkaa ku jiraa mar walba hadda saaka ragaa waxaa u gudbiyeen f b i da maraykanka loo gudbiyey in americansa idinka meeshaas dhibaato ku gaarsiiseen waa loo gudbiyey adeer isagoo weliba english american voice ku hadlaya adeer american language isagoo ku hadlaya maalintii soo baxay iyo meesha isaga usoo socdayna waa la ogyahay adeer videogiisaya meesha jira adeer alxamdulilah astaqfirullah ictiraafaan raadinaynaa kanaan raadinayna qaabkan waxba laguma raadinaya adeer alxamdulilah astaqfirullah waa fashilanteen dhinaca siyaasadda waa ku fashilanteen adeer dhinac ninkan waxaa ahaa tourista ahaa adeer alxamdulilah maxaa yeele basaboor waxaa idinkugu yimid united states of america tourista waaye adeer dakhliya waddanka soo gelinaya adeer ninkan maxaa yeele wax walba garoonka isaga kasoo degaya taxiya keenay adeer canshuur wax lahayaa keenay adeer yaa ka goynaya adeer internet adiga u gelinaysa canshuura ku galay adeer alxamdulilah astaqfirullah hoteelka isaga seexanaya taxiya ku leedahay adeer maqaayad xabadka mooska isaga cunaya taxiya ku leedahay dhaqaalaha soo geliyay dalka adeer tourista waaye adeer nin american oo caddaan e bes e oo american gaal e lema bes e idinka american u taqaanaan oo dalxiise ninkaanba american citizena ahaa waxaana ahaa nin oo tourista ah oo maxay ahayde dalxiise ah qaabkii idinka dalxiisaa ula dhaqmayseen oo ammaankiisa usugi laheedeen oo sharafkiisii cirdigiisii iyo hantidiisi idinka usugi laheedeen yaa daba casarna mudnaa adeer alxamdulilah astaqfirullah taasaa mudnaa adeer maxaa yeele shaksi maraykana yaa soo dhaweyseen adeer in shaksi maraykana qaabki idinka ku heen laheedeen yaa mudnaa adeer laakiin maxaa ula dhaqateen inaad soo dhaweyseen shaksi ree koonfur ah reer xamara kaxa xaabiya waa idin haysataa haddii adeer maanta alxamdulilah astaqfirullah waa idin haysataa dabacasarna meeshaas dhib kuma gaara annagaaba ogba wax gaaraaba waxaa la buunbuulinaa intaa la yeelay dharbaaxaa la dhuftay waxaas iidiisa waay dabacasaraa lalahaa adeer waxaas wax isaga jecel yahay waay waaba rabaaba adeer ninkaan dabacasaraa lahaa adeer alxamdulilah astaqfirullah laakiin dabaa idinku taabtay idinka alxamdulilah dabaa idinku taabtay marka haddii idinka caqli leedihiin dabacasar wixii isaga rabayaa u samayseen adeer waa ninkii kii waalnaa oo hadda ka hor ratigii buubay la saaray camal adeer waa sidaa rabo sidliiare dabacasar xagtin ma gaarsiin kartaan waxba uma geynaysaan qoorta kama jaraysaan xabsi daa'in kuma xukumi kartaan xataa toban beri xabsi kuma xukumi kartaan because he is united states of america
نين مريكان اي واي ادير وا اسكا ديري كارتالي بس ماركا ديريسن 100% اسو عافي ما تيسي دخر لهين ارباح لهين انا ديرتا لا ربا ادير الحمد لله ادي لي دي بسكو فوري ادير لي بلا اسكو فورتين ادير ري سومالي لان هديتين ورنا وا ايدين كاتاغي وحنا ايدين ديب لي اسكو كينتين ادير الحمد لله استغفر الله دابا اثر وحالي دي كربا باس بوركيس يا اسغا او نظيف او كلين انا كدرتان متارك هرغي سادير ميش اسغا او غود بايانا exit idinka ugu dhufataan adeer alxamdulillah astaghfirullah laakiin nin jiis ay diimo iimaane adeer nin madax balaad ku furan yahay diimo iimaane waxa yiri qori baadkiisa lagu garaacay yiri adeer ma hadda waxa waajib idinku ay dhaqaatiir inaa isugu keentaan adeer oo proof soo sameeyaan adeer rifeta ina logo ya wax walba oo dhaawac ninkaas gaar inaa la clean garee kharashkeedana idinka bixina vc saadii dhaac dabal idinka bixina idinka cusboonaysiin adeer alxamdulillah astaghfirullah kunta ila sheega fiican marka hadii idinka rabtaan inaa wadada ta toosan ee dowladnimada iraan dowladnimada u dhaqma waxaan idinka qaabka jabhada u dhaqmaysan iska dhaafaadir alxamdulillah astaghfirullah jabhad amala u dhaqmaysan adeer wax la idin taageerana ma tihiin adeer nabada idinka sheegaynaysan xooga isugu haysan ma ogi waxba meesha kuma haysan hatta hadal waxa maqleyna Ethiopia loo dhiiba Ethiopia markii idinka u dhiibaysan Ethiopia hata mataaba Ethiopia dad dowlad ee way adeer hadii adaba asarta mareekanka sidii u soo dhaweynayaan dhaweynayaan amala u soo dhaweynayaan adeer idinka Soomaalinimo iyo iyo daaroodnimo iyo mareexanimo iyo reer koonfurnimo u arkaa moogi adduunka ninkaan mareekanka ayaa yahay meel kasta asaga tagal alxamdulillah astaghfirullah marka idinka qalbigiina wali qabiil ka buuxa ani hadda koor ina qabiil ka tagteen oo maleeynaa adeer qalbigiina qabiil ka buuxa adeer alxamdulillah astaghfirullah marka qabiilka iska dhaafa adeer alxamdulillah marka adeer Ethiopia loo dhiiba doogeena Ethiopia markii loo dhiibaa ninka shaqsi Ethiopiana ma ONLF ma hatta di ONLF ya ahay hatta American citizen way ninka nadir runta ina le suu sheega fiican hadda ardi sababa ka daga hadii asaga rab mareekanka turistiyalka oo dalxiisiyalka mareekanka wadada la marsiinay leela marsiina adeer alxamdulillah hadii asaga ku dhaqaaqa waxyaaba ee ka dhana oo dawladda Ethiopia ka dhana safaaradiisa uu horeysa farta laga saara adeer waxa la leeyahay laga qaad ninkan alxamdulillah astaghfirullah marka adeer waa is fashilisiin adeer waxa isu fashilisiin ina qabiiltii nadir alxamdulillah astaghfirullah mid walba oo qow dhan inaad soo farin wariya heer dabada halaga soo harantiyo de now dinta abii hasege now now mesh adiga joogtiya iskale markii adiga saas dhays adoo qocooti xun oo duurkaas joog markii adiga dhays dabacsa futada asagoo dameer looga xirahay hanna la tus adiga inta kuleedahay qeylinaysa adiga yaa ismo de who the hell are you yaa taayadi qocooti xun taay adiga laftigaaga bas Soomaaliland hadii ma ta lagu xiraa adiga maxay yeleey shalayba markii la bursanay ninka la dhaahay een hilla horta farsa maxumada ka jirtaa aragadi maxaa laga ciirsanahay hada ninka la dhahay hilla ninka la dhahay waxa laga ciirsanahay hada ma ii sheegi kartaa nimcaan hilla dawladda tahay adi qofka markii asaga dawlad yahay qofkiisa waxa la rabaa inaa ula dhaqmo sida muwaadinnimada camal nimcaan hilla nin Soomaalilander ah kaso ka Soomaaliya Soomaalilander way adi abis ciidamada Soomaaliland ka tirsan adi alxamdulillah astaghfirullah reerkiisa shalay waxa uu codeynayaan Muuse Biixi adi Soomaaliland ka codeynay adeer one vote one man ah one man one vote ah in adeer alxamdulillah astaghfirullah wiil koodiya duurka ku bursareysa daba adeemiya adeer alxamdulillah astaghfirullah daba adeeyaha la bursadaa markii digaag asaga ka dhaxgalaa adeer alxamdulillah aw xuquuqdi asaga lahaa aw se dawladda xuquuqdeeda ku heleysa hadii asiga muwaadinka adiga xuquuqdeeda adiga siinin alxamdulillah astaghfirullah muwaadinka xuquuqdiisa hadii adiga siinin se adiga dawladda xuquuqdeeda se lagu raacay adeer alxamdulillah astaghfirullah nimcaan hilla kurgiisa imaad abiisi hooyadiisa imaad waalidkiisa reerkiisa imaad dalkiisa imaad Soomaaliland raa imaad Soomaaliland imaad dambiilo waan noqon karaa adeer alxamdulillah laakiin nin leeb iska heesay oo heesay hoobale hoobe iyo le qaaday dambiga asaga galay maxay tahay adeer alxamdulillah astaghfirullah dambiga asaga galay maxay tahay waa heesay idin kale hees leeb u dhiibtaa Soomaaliland waa amaanay jiray asaga bay asoo Soomaaliland amaana waa aragne Soomaaliland maxaa u amaantay xamar loogu ma xirin meel loogu xiri karana ma jirtee waa idinka u xirteen maxaa tahay adeer ninka fannaanka a fannaan waa dhaxdhaxaad waa adeer alxamdulillah astaghfirullah qofka marka fannaan yahay iyo marka saxafi yahay waxaan rabaa in dhaxdhaxaad balance asaga noqdo adeer dayaxdal nuursha hadda joog waxa jooga Hargeysa jooga asagana fiir dayaxdal nuursha ku soo xigto wax yar ka bacdi hala dhageyst waxaas aqli maaha adeer ilaahay ka cabsada waxa idinka ku riyoonaysaan waxa la rabaa dhaqdhaqaaqeeda inaa yeelataan adeer alxamdulillah astaghfirullah dhaqdhaqaaqeed iyo action keed iyo micneheed inaa yeelataana fiican adeer laakiin Cabdi Malik Muuse Culdoon kaliiba bis hadii Soomaaliland dhan qasika oo dabacsar leh asaga u soo wadan kara dabacsar afkiisa najaasa ka dhacaysa adeer
ay dhiigiisa ba nijaasada ku qoran waa anaga dhana u ogolaanay waa u fasaxnay ba adeer alxamdulillaah astaghfirullah mana waalna adeer maxaa yeelay waxaa jira waxyaaba adiga ku cunta meynina jira adiga ku qabsameynin adeer waxyaaba adiga inaad iskala weynaato adiga waajib ku saaran ahaa jira adeer adigoo dowladdan sheegana oo daldan sheegana oo hadda waxaan rabnaa inaan horumar gaarno inaad dabac casar dabac casaanyo oo adduunka laga og horta fiiri qofka u dooday saaka u qaylinaya dabac casar mamaluna qaylinaysa adi arag adi horta dadkiisa fiiri adi alxamdulil dadka isaga u qaylinaya maama bama u qaylinaysa adeer maanta inaa soomaalilan afka lasoo gasha ayada caayisa idinkaa u keenay dadkan wax abaal imalay adeer haddaa ku caynayan haddaa ku amaanayan hadhown waa ku caynayan adeer alxamdulilah astaghfiru marka adeer idinka waxaa la rabay inaa ahaata weey loo raacalay adeer weel laidiin raaca yeesha adeer ree soomaalilan haddii idinka tihiin haddii nabaddan idinka sheeganaysaan hal qabiil oo qiilada oo soomaalilan ka mid ele asaga haayana noo sheega adeer waa naqaldaysaan adeer alxamdulilah astaghfiru ha naqaldina adeer alxamdulil annaga waxaa idiin malaynaya dad dimuquraadiyad ku toose shalayna aakhara laidinkaga soo codeeyana laidin dhahaya adeer alxamdulilah waxa la sheegaya warka jiri adeer ilaaha ka cabsada sida dad oo xukuumad samaystay camal u dhaqma adeer waxaa idinka jabhadnimada idinka u dhaqmaysaan oo idinka dadka jabhadda idinka la caaytamaysaan iska dhaafa reer soomaalilan shacabka soomaalilan ha istaagaan ninkaasna ha la soo sii daayo asoo caafimaadkiisa boqolkiiba boqol ha la iska dira waxyaaba waxaa jira adiga kuu qabsa maayo waxyaaba haddii adiga wax luusgaraynaysataa u dhigmaa inaad adiga luusgaraysaa fiican dabacasar haddii idinka sharaftiina dhan u luusgaraysaan wallaahi taasaa dhib dhan idinkugu filan idinkana alxamdulilah astaghfirullah dabacas inaad mahad aw cilmi arre dadka xamar lagu dilay weligeed ba dilay adeer idinka waxaa dhahdeen waa ka duwannahay meeshaas no excuse waxaa dhahdeen idinka xamar okay from saacaddan laga bilaabo idinkana xamar camala idin aqoonsanayna adeer dhac qarbu iyo jub iyo jaq inaad tihiin adeer waa idin aqoonsanayna adeer alxamdulilah marka waxaan idinka nagu wadaan oo dowlad baa leenaho madaxweynaa doorano xisbi baa leenaho waxaan naga dhaafa marka inaad naga badelantiina idin malaynayna alxamdulilah that's why xataa daba casar asaga xataa xamar ma aadin adeer waxa hargeysa asaga u imaade xamar ka badelantiina ahayd adeer laakiin waa fashilanteen inaad ka xuntihiinaana tusteen adeer alxamdulilah astaghfiru wiilkiinina jafta kala boodeen waa ceersanaysaa nimcaan hilaaca la ceersanaa babababba intaa nimcaan hilaac ka baxay waa kufee qabta intaa ka maruubi waa lasoo qabanaa cunug yariiska abtiga u ahaa waa la xiri aabihiis waa la xiri thats not hashul do maaha sida wax idinka u dhaqantaan maaha adeer waxaas haddii kale jabhadaanahay sheegta idin jabhadda s n m looma soo gali karana dhaha adeer alxamdulilah laakiin annaga dhana hamiga annaga ku jiro markii annaga imaanayn oo dalkii soo booqanayn inaa hargeysa ka soo bilaawna adeer alxamdulilah maxaa yeele xoogaa leertaasaa rabnaa inaa ku nasanno maxaa yeele nabadaa meeshana looga sheega adeer moogii waxaan sidii jabhad camal idinka u dhaqmaysaan oo dadkii markii idinka jabhad idinku sheegi jireen oo qabiil idinku sheegi jireen annaga afka goosanayn oo idinkana qabiil ahaan hadda horta markii kaalan muuse biixi imaadeyle dhibkan dhan maxaa u imaaday adeer ninka hore siinaayan in legend aha adeer alxamdulilah astaghfirullah adeer waa fashilanteen run inaa laisu sheegaa fiican waxa idinku ku fashilanteen nin heesaay iyo dabacasar oo asagaba life le quudana yaa ku fashilanteen adeer waa ku fashilanteen adeer maxaa hal maalin nin madax ah hataa ilaahu swedish baha ahaaday idinka u xiri weyseen dowladdiina waa la aqoonsan lahay dad nidaam ku shaqaysanaya laidin malayn lahay adeer war gaaladii iyo etoobiyaanka iyo wasakhdii iyo kulli wixii dhan wixii rabaana dhahayaan weligay maxaa u maqli waaya soomaalilan oo maanta qabatay nin etoobiyaana oo xabsiga u taxaabtay maxaa laidinkaga maqli waaya adeer mise etoobiyaan malaa'ig waaye dembi dhan maba gala adeer alxamdulilah dadkan kale dhan dembi maba galaan miya adeer koofur leh bas ninkii ka imaada leh maa dembi gala alxamdulilah astaghfirullah adeer ilaahay ka cabsada adeer ilaahay ka cabsada xataa qabiilkiina inaa afka lagu soo lalaabay idinkaa keenay adeer weliba dadkan xunoo madaxa isku sheegaayo oo marqaanka ibir ka dhigay marqaan horta qof asagaba marqaansan oo carabkiisa qalalayn oo wixii asaga ku hadlaayaba ogeen maxaa horta yaa xil yaa maamula markaasaa markii idinka meesha soo fariisataan farmaajo iyo afka kusoo taagaysaan iyo kheyre farmaajo markii idinka dhehaysaan xabadka gacanta saara adeer saan dhaha adeer xafidahullah dhaha wara ilaahay ha xafida dhaha waryaada ma kasaysaan alxamdulilah astaghfirullah afkiisa idinma soo mara idinkuma mashquul waxba idinkama sheega waa idiin duceeya dadka wanaagsana idinku tilmaama idinkana cudura qabtiin adeer oo farmaajo la dhaha adeer laakiin ani waxaa idin dhaha farmaajo markii idinka dhehaysaan but you are hands on your heart gacantaada haad ka saar qalbiga saar adeer una ducee in ilaahay xafida adeer cudur kale idinka qabtaana idinku jira adeer marka adeer haddii idinka rabtaan in laidin aqoonsado soomaalinanima soomaalilandnima toban sano hadda gadaalaa u dhigteen yaana u dhigay daba casar nyaanyow marka horta
reer koofur inaa idinka ka qatarsantihiin idin malayna waaba idinka qatarsan yihiin adeer hal xabo waa waala yahay ayaga kusoo korkoreyna idin maad idinka dhanna waa idin qasay adeer askartiini dhanaa saf soo gashay shacabkiini dhanaa saf soo galay wixii dhanaa saf soo galay qaabbaba hoteelada lagu jijibinaa wallaahi billaahi goola idinka dhaliya adeer goolkaasna waxaa isu kaashaday ninka cabdimaalik muuse culdoon la dhaha iyo garam ninka la dhaha maxay ahayd daba casar adeer alxamdulilah astaghfirullah gabigiina safa idin mariyeen adeer wakaas dalkiini maanta khalkhalaa ku jira kuwaas iska xirxira adeer alxamdulilah astaghfirullah kuwi shalay dhahay annaga kinilka shanaadaan allaha soomaaliya waa ka tashanay wakaas oroma googoynaysa alxamdulilah astaghfirullah markaasa weli agah dowladda federaalka oo etoobiya yaa uu ooynaan adeer soomaaliya wuu ooya soomaaliya idin kicinaysay adeer soomaaliya idin xinaysay soomaaliya wuu ooya adeer idinka ma aqaana wixii magaca soomaali meel idinka geey alxamdulilah astaghfirullah adeer runtaan la isu sheegay daba casar nin maraykana wa american citizen wa ma waalna miira qaba haddii ninka u maylanaysaan inaa waalay miira qabaa adeer annagaana naga soo jeeda haddana soomaalida american soomaali oo american citizen e waay adeer soomaalida asaga kasoo jeedan annaga waay adeer reer koofur haddii annaga nahay adeer dhibic ma gaarsiin kartaan annaga culdoonka idinka sheegaysaan oo haddaba dalkiina saas u qasaayde farta idinku wareejina annaga dhulka annaga noo jooga waa taageeri karnaa adeer wixii idinka idinka soo horjeeda waa taageeri karnaa annaga wixii naga soo horjeedaba waa taageertaan adeer alxamdulilah astaghfirullah dadka lifeka soo gala oo soomaaliya caaya oo dowladahan dowladaanada caaya boqol idinkae oo somalilandare oo sheer hala sheer garay ninka libaax weeye idinkoo dhahaya waa idin arkaani alxamdulilah waa taageeri kartaan qofka adeer oo meesha idinka taageersaneen haddana cadow u wey waa taageeri kartaan adeer annagana waa taageerina laakiin jirdilka iyo inaa dadkan maxay ahedi oo idinka oo broadcastingkan bese shaqada ka dhigtay idinka la dadagaashaan wash you put yourself down brothers aada hoos isugu dhigteen adeer alxamdulilah astaghfirullah laakiin wixii idinka ka heshaan waxba iga siinin labaatii todoba sano ictiraafka idinka soo raadinayseen balaasa ku samayseen labaatii todoba kale daba casara ku daray adeer alxamdulilah astaghfirullah 27 years weli su-aalo badanaa idiin dhiman oo maraykan idin soo warsan doona adeer wixii idinka ugu jawaabi laheedeen al idinka rabaa marka ma reexaan buu ahaa faqash buu ahaa america lagama yaqaana adeer america what is the faqash lay ku dhahayaan adeer what do you mean about the faqash lay lagu dhahaa adeer ma kasaayaan hayadi adi le faqash iyo qashin isku aruurimoogi oo dowladnimana u dhaqma faqasha ahaay waxaas ma lagaa yeela waa waalna haddii adiga dhahdan adaaba lagu xiraaba annaga ma adiga nayasaysaa lagu leysay nin waalan annaga safar u gelinayna adeer alxamdulilah astaghfirullah carre wakaas wixii idinka ku jawaabi laheedeena la iska rabaa adeer maraykan waa soo saara haddaa soo saara maxaa yeele mar hore la hadlay luuqadiisaa kula hadlay meyarkiisaa la hadlay xataa meyarka magaalada isaga kasoo tagay meyarka ahaa la hadlay xataa adeer waxaa yidhi aniga meeshaana ku dhibana anytime ma dhiman karaa adeer anytime waa laydili karaa adeer qabiila sheega xataa qarag ma sheegin alxamdulilah astaghfirullah waana laydin warsanaa adeer ree soomaalilan haddii idinka tihiin wixii idinka ku jawaabi laheedeena la iska rabaa marka adeer bahabahabay baratay adeer aniga daba casar jeceel aniga isaga u qaba uma qaylina adeer laakiin waxa adiga sheeganaysa dhadhag waxaa la rabaa inaa actionkeeda lahaada adeer inaa natiijadeeda adiga lahaataa la rabaa adeer alxamdulilah astaghfirullah inaa qaabkeeda u socon kartaa la rabaa adeer alxamdulilah astaghfirullah laakiin waxayna waa sheegana waxaa naga rabana waas adeer qaran haddii idinka rabtaan farmaaja madaxweyne we kayrana waxaa u yahay ra-iisul wasaare kusoo biira dhibaa ku jirtaan adeer alxamdulilah astaghfirullah meesha xabad kuma haysaane qabiilko ika suuga iyo xawaaji idinka ku darteena meesha ku haysaan kowdhe isaga soo taga adeer alxamdulilah astaghfirullah maxaa yeele rajadii annaga idinka qabni hamigii annaga idinka qabni iyo ninka la dhaha muuse culdoon adeer marka maskiinkaas la dhaha daba casar firii daba casar idinkana reer soomaaliya reer koofur haddiiba rabtaan inaa firii laydin dhaha adeer hargeysa taga adeer alxamdulilah hargeysa taga firiiya laydin gura adeer hadda next firii hebel waxaa noqonaa dayaxdal nuursha meesha dhex taagan adeer dayaxdal nuursha oo loo oynaa firii laleeyahayna waa arki doontaan adeer what is wrong with you guys reer hargeysa haddii idinka tiis reer soomaaliland maxaa idinku dhacay idinka waxaan bubursiga intay ka keenteen adeer what is wrong with you guys maxaa uleheedeen annaga dowladaa nahay kanaa nahay adeer ilaahay ka cabsada waaba tagtay adeer deeqaluul xaqa waaba tagtay adeer maxaa yeele haddiiba daba casar oo annaga ka sayn
أوسلين سيتون بزنس مان أوسلين سيتون لي خالي هرجيس رب إنا كوسو قد قد لحري أو باللوحرة أو هوتيل هذا لوجو جبنا حتى سيل ليجال اللوحرة أدير ما أنت إنا سيل ليجال اللوحرة في عند أدير الحمد لله سيل ليجال ما أنت دي اللوحرة لا أنا قد أنو تغيير اللي هنا دير مركب نوت إنا أنا قد ندبع أسر أوبوسيشن كيس أنا قد هين أو أنا قد كسور جد معارض كوهين هذا أولا إلا بعد أدير إلا سيل عدل أدير لكن وحول بو وحباد عيسى أدير سلطان شرماك إذن مرمنا محارمي كرتا هورت ar hal mar wakaasi somaliland fakiyu leed ar hada lagu xira aniga ma taan farmaajo fakiyu gura wa jooga waan adeer wax ay taabanayaan male adeer alxamdulillaah astaghfiru idin marrabdo wax adiga rabi kartaa male qofka markii asaga wax rabi karaa waxna diidi karaa adeer wax idin karabi kartaan male kood dadkan oo itoobi mesh ku gagadanays ilaahay idin ka bixi waalidkiina ilaahay in leed ka gad nimcan hilla aabiis oo askari oo dul somaliland ibn lixira iyo walaashis iyo ciyaal asaga abti u yaa oo wiil Soomaalilandra oo waa heesi bes ee loo xira hees baad idinka dad u xireysaan hees bi idinka dhalay wariyaa alxamdulillah astaghfirul hees bi idinka dhalay adeer hees ba ma jiri lahayn Soomaaliya ba kama jiri lahayn idinka ba dhalay af Soomaali qofkii ugu horeeyay ku hees reer Soomaalilana ah adeer alxamdulillah hees bi idinka dhalay adeer laakiin waxa idin sheegaa Cabdimaalik Muuse Culdeen goola idinka dhaliyay adeer madaxweynaha mustaqbalka oo Soomaalilana waxa noqonaba ninka la dhaha Muuse Culdeen adeer ولدود ولا علوا دونا نيكاس كي علها نيكاس ورادينا أدير لكن وها كقدر نيكا أسرع هذا نيكاس أسرع كوصل لحي أو دبع أسرع لها غير علو جوج إنها كده شيء أسرع أدير غير كفر يا غير علو جوج الله أدير علة بس وح كلا بمرة أدينا علو دونا تاي ويلكم برادا عبد الملك علو دونو ويلكم برادا غير علو جوج وكسور دوينا يعني هذا أدير ويل كود هذا كيسو نبى عارسيس waa soo salaxday reer reer saad muusi saad saleeba saad jiir saad useebi habar useebi habar ool iyo habar jaajus kulli waa soo salaxday waa dhaliyeen ayagana waa qaraacayna adeer adigana muqdisho fadhiisa adeer reer ul ujoogna waa joogan alxamdulillaah astaghfiru reer ul ujoog iyo adigana hadda is arkaysaan marka adeer alxamdulillaah alxamdulillaah astaghfiru reer adi hal ul dong hadii adeer reer ul joog waa isaysan ul ujooga isaysan adeer alxamdulillaah astaghfiru marka reer Soomaaliland adeer waa idinku dhiiqatay 27 years back again labaatan iyo toddoba sano kala idin jirta ictiraaf iyo raradin iyo hadana isku tabarno noqosho intaas ka soo kana anaga ka dowlad noqonayna adeer alxamdulillaah astaghfiru marka anaga dowlad isaysata anaga noqonan idinka iyo kuwa orobada iska googoosanaysa ayaga dhanba hal helicopter ku soo qaadayna hal helicopter magnet inta qaadana mar yaa hal helicopter ku soo qaadayna muqdisho ana ka dajinayna alxamdulillaah maxay la jiir bood booda hadii aad aragto mukulal xanaaqeeda way adeer alxamdulillaah Soomaaliyana waa ka bilaabatay suuq maasuq la dir dibaato la dir xil dibaana la xirxira adeer had wax kale iska dhaafay adeer xil dibaanadii la xirxira ki masuul khayr maanta hadii wax yar corruption lagu arko xabsiga la geeyna adeer waal isku bilaabay adeer alxamdulillaah astaghfiru idinkana markaas aad dabac asar ka dhamaan weysiin adeer dabac asar wakaasi waalidiisoo dir ina idin fashiliya u imaad hargeysa maxaa ka soo jiray maxaa adeer ina idin fashiliya bas u imaad waan idin fashiliya adeer siyaasadda idinka meesha ku haysaan ee cid idinka u nugu shihiin idin tusi bas waxa u nugu shihiin gaaladan iyo dadkan kale oo shisheeyahay ninka midabka Soomaaliga iskiinka Soomaaliga luqadda Soomaaliga ku hadla wixii asaga raba ha wata shaqul kuma lihiin adeer qaab xunaan ula dhaqantay rihan runay waleeyahay qaladka waxa ku leeyahay aniga dabac asar waa aqaana waxa ku aqaana dabac asar nin afkiisa xishooni nin wixii asaga raba ku hadla nin qabiilki asaga raba ayna nin sheekh asaga raba ayna nin madaxweynaha asaga raba ayna nin ka saasa waa qaanani dabac asar la dhaha dabac asar hadii aniga ka hadalsiyo oo aniga ku dhaqaaji maalinkasta ina asaga hadla live soo gili dambiga aniga iska leh adeer alxamdulillah dambiga aniga iska leh maxaa yeeri dib ka dhan ninka gaarsi oo waxaan dhan ku riixay Cabdimaalik Muuse Culdeen waa adeer maalinka asaga la dardaar maayeen waa u sheegay in la dili rabo in dib la gaarsiin rabo hadii asaga ka tago aniga meesha ma joogo afkaaga heysa afka la heysana maxaa way mar horeba la soo matagay wixii asaga soo matagay la hadaba asar week dhana soo matajisi adeer week dhana ka soo mataji wixii afkiisa ku jiri adeer iyo calooshiisa ku jiri markii asaga ka dhameey wixii asaga dhihi kara ka dhameey yaa waxa yiri afkaaga heysa aniga waa tagay rabaa afka ka heysana u dhiman haway adeer ma ii sheegi kartaa daba asar life asaga soo galay markii oo Cabdimaalik Muuse Culdeen tagay iyo xilliga la xira waxa
dhaxay life asaga soo galay oo asaga dad ku dhibaatay ma ii sheegi kartaan adeer no way waxa loo qabsaday wixii hore leh way adeer alxamdulillah astaghfirullah daba asar waxa loo qabsaday wixii hore leh wixii hore ayaa masuulka oo barnaamijka diyaarsanay oo beejkiis ku shubanay adeer ninka la dhaa Cabdimaalik Muuse Culdo Cabdimaalik Muuse Culdo dhibkaas dhan ninka keenay asaga way adeer alxamdulillah astaghfirullah funaanadii asaga kula dardaarmay markii asaga la dardaarmay iyo meesha asaga kula dardaarmaana dhibka ku gaaray adeer alxamdulillah been maxaa la isugu sheegaa adeer runta inaa la isugu sheegaa fiican adeer meesha asaga kula dardaarmay labiskii asaga watay ninka la dhahaa daba casar funaanadii oo dhinacna gaduudka ka ah dhinacna greyga ahayd asagoo wata yaa dhibka ku dhacay adeer daba casar fiiri adeer marka adeer Cabdimaalik Muuse Culdo magaciisa ugu dambeeyay oo Culdoonka ah culkaas asaga doonay waa helay adeer alxamdulillah astaghfirullah inaa runta la isugu sheegaa fiican adeer Cabdimaalik Muuse Culdo he was a spy waxa aha ninkan arsina waa ku jiray dawladda Soomaaliland waa ka arsanay meesha asaga rabayna waa fariisiyaa adeer in wax jir ayaga ahayn oo ayaga waxan ayaga ku jiraan ciyaarta ayaga ku jiraan positionkeeda aqoonin siyaasadna ayaga shaqo ku leh oo ayaga qabiil yihiin oo jabhadi SNM la dhahay yihiin ana tusay adeer waana na tusay adeer laakiin anaga waxa asban waxba naga magalay waxa wax naga galay wiilka reer Koonfur oo meeshaas lagu baahdilay adeer waa walaal yahay ma waal nin waran ma ah adeer nin fiyo waa adeer alxamdulillah astaghfirullah hafsa adigu oroma baad tahay oroma iska soo celiye bax wataas dadkan qof kale leh wixii asaga yahay leh ku mashquulan adigu oroma baad oroma waa ka Soomaali 200 hal mar jarjartay orod ka soo qabsa oroma aan imi oroma tihi orom waxaan dadkan dad ayaga dhanba u dhamaatay waa adeer alxamdulillah astaghfirullah marka daba casar asagana dartaaran yar leeyahay adeer daba casar meesha adiga tagta administration ka jira hadii adiga u hoggaansami ka jira kari adeer ha aadi hana joogin maxaa yeelay wada dad walba administration ayaga sameysteena jir reer Soomaaliland administration ayaga sameysteena waxay yahay inaad dadka la burbursado la xira afka laga qab la jujuubo afka cugay laga geli administration kaada sameysteen respect it you must respect it waa inaa xushmeysaa adeer oo wax ayaga sameysteen adiga ku xushmeysaa adeer hadii adiga ku xushmeyn karin adiga naftiga gadaalo maad wax ayaga sameysteen xataa dulmi ha ahaa dulmiga ayaga sameysteen hadii adiga ku xushmeyn karin adiga daalum noqonaa maxaa yeelay kuma yeeranin ayaga kuma yeeranin adeer kuma yeeraro kalay kuma oorane ka jooga adiga maahe ma maqashadi maba ku yeeranin adi dadka marka wuxuu ayaga hilaa hilaa oodi culdoon culdoonkooda ha ceersadaan wixii adiga ku gili ya qalad ya adeer marka adiga meesha tagti oo adi meel kasta maris oo afkooda iyo dhagtooda iyo futadooda iyo adiga baalki life la daba galaysa adeer aada ugu qaldaneed adeer ki maanta life kaas iyo dibkaas ku giliyeena waa ka tagay adeer hadda jaani saheysata adoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo dagaal qabiil hurinin oo ummad kale isu keen nin ilaahay diinta wax ka barayna waa tahay isaga tag meeshaas alxamdulillah astaghfirullah cid kalena ha ku dacweyn dowlad kalena ha ku dacweyn ehel kalena ha ku dacweyn fasbir iska sabar inna allaha maca asabiriin ilaahay inta sabarta yaa mucuuda yahay adeer alxamdulillah astaghfirullah diintana adiga ayga bad iska sabar isaga tag dadkaas alxamdulillah wixii ayaga kugu dhigeen waa kugu dhigeen waxaa ku tuseen image ayaga leeyihiin adeer that is their image ayaga image kooda waa hortaada dad la burbursan jiray adeer wax walba lagu sameen jiray hadda nina lagu raajooga nimcaan hilaac la dhahaa adeer Somalilander waa adeer adiga inta ka sii jirtaa alxamdulillah astaghfirullah oo mushaqal ay american ii Soomaali ii mareexaan ii koofur ii galbeed ii mudug ii caabud waa isugu dhac jiray adeer warkaaga intee baa la adeer midki nadiif ka ah oo Somalilander ka ya juqda lagu bursaday adeer juqda haska la geli adeer shaf waa la ceersanaa ilaa hadda daba cadeeyay amal waa soo dugduga adeer gurigiis markaas asaga soo galay rab waa dugdugaya adeer alxamdulillah astaghfirullah dad noocaas adiga dhaxgashay adeer waxaa la rabay inaad ku xushmeysa sida ayaga yihiin inaad adiga ku xushmeysa la rabay marka adiga la joogt qaabkaas ula joogt adiga nin iska noqdo maxay ahayd oo dalxiisay adiga iska noqoto iska soo dalxiis haddana Puntland imaad markaas ka bacdi Mareykan markii adiga tagta observing adiga soo ma sameysay research adiga soo sameysay markaas ina adiga barnaamij ka sameysata ahayd adiga laftigaaga waa fududaad waalida la sheegay waa kugu soo socota gantaalkeeda kugu soo socdo moogi ma waalid inta ku saaray ina waalata wax yar kaaga dhimayeen adiga waalid ina waalata inta ku soo saaran adiga alxamdulillah astaghfirullah marka adiga ilaahay ka cabsada waana idin salaama Mr. Garam Garam oo kash ka ilaabta ininka salaama banooniga Culdo
saga salaxay muuse biixi baa dhaliyay adeer dhibkana waxaa soo gaaray maskiinkii alle dabcasar 3 dabcasar wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.